maxaan ka naqaanaa guud ahaan xanuunka gaaska? xanuunka gaaska soomaaliga marka loo eego waxyaaba badan ay u yaqaaniin soomaalideena. Haddii caloosha xanuunto qofku wuxuu kuleeyay gaas ahaayo, hadduu ku daaha baahidii ama cunadii uu si kale waqti dambe isticmaalo kale, wuxuu dhahaa isbitaalka markuu tagay gaas ahay, macnaha almost asaa wuxuu gaaraba diagnosis gaaro. Marka gaas waxaa waaye qofka inuu dareemo ama uu ilaa caloosha qaybta koreysa wax ka dareemo, ama caloosha inay aariye kasoo gasho kaleeto, ama cunada inuu dhibsanaayo oo cuntadii markay ka daahdo kale waqti dambe oo cuna ay dhibsato. Waxyaabahaasaa loo yaqaana gaas. Dabcan waxyaabaha sababa ama waxyaaba xanuun walba wuxuu leeyahay risk factor ama waxyaaba looga shakisan yahay. Maxaa sababa gaas? gaas horta badanaa waxaa sababo waa cunooyinka qofka bini-aadanka ka qaldan, cunadii aan control lahayn, ama biyihii qofka usan biyo badan caabin oo isticmaalin. Waxaa kaloo sababo alcoholka kaleeto. Waxaa kaloo sababo qofka bacteriyada way sababtaa, viruska waa sababaa. Waxaa loo yaqaanaa custom badanaa jiro organic fungusna loo kala qaadaa. Markii organicto kaleeto waxaa jiro baptic, waxaa loo yaqaanaa ulcer ama caloosha nabar ku samaysmo kaleeto. Sababtaasna waxay tahay sababaha ugu waaweyn oo sababa gaas. Waayahay, waxaa soo hadal qaaday cunooyinka iyo dheelitirnaan la'aanta. Xiriirka ka dhexeeya xanuunka gaaska iyo cunooyinka maxuu yahay? Waa badan yahay xiriirka dhexeeya. Waa sababta ugu weyn cunada. Hadduu qofka cuno cunwaas for example morningkii uu kacay qofkan, ama shaqo uu aaday ama waxbarasho uu aaday, asoo cunno cunin ama biyo cabin, waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadiisii waqtigiisii ku iloobo uu soo xasuusto hadhowti. Hadhowti wuxuu sameynaya cunadii ma u fiirinaya cunadan dufan may leedahay ama dufan ma lahan, iska cunaya baahi zaida hayso uu cunaa. Markaas waxaa imaaneysa in calooshii shaqo badan qabata ama qofkii unba tago cunadii uu si degdega ku cuno kaleeto, ama dufantii ay dhigtay saliidaas. Waayahay, haddiiba cunadii iskorkorsaarkeeda iyo dhibaato ay ka jirto cunadii lala jiifanayay ama waqtiga uu xandaabsanin, sidee jadwal cunto oo sax ah loo heli karaa? Fududahay qofka commitment inuu sameeyo naftiisa. Tusaale, morningkii markuu baxaayo jadwal uu samaysto inaan soo baahnayn uusan bixin. Ha ugu yaraatee mooska waa wax aada u fudud oo qofka heli kara anytime, inuu mooska cuno iyo biyo cadna uu cabo oo aad u badan. Qadadii waqtigeedii saxdeed uu ku cuno, cashadii sidoo kaleeto aan leyd kala cunaayo kale problem badan ay keentaa, inuu fiidkii cuno cashadii, oo waxyaaba uu cuno dufan aan lahayn sababtoo wuu seexanayaa. Caloosha shaqada badan ay qabanaysay qofkan dhaqaaqi badan oo lahaa ma lahan, wuu la seexanaa wax walba uu cuno. Soo waxaas uu samayn karaa qofka asagoo commitment sameynaya inuu cunadii si saxda aheyd u qaato. Waxaa kaloo jiro dhakhaatiirta markay u tagaan bukaanada way kula dardaarmaan, dadka badanaa sameynin waxaa lagu dardaarmaa inaad cuntadii qaadato intaas kaniiniga kaleeto iyo daaweynku qaadanaya si saxa cunadina uu la wado. Ma sameynayaan badankood, waxaa laga yaabaa daawadii inay gadaal ka xasuusto ama daawadii laba xabir ka qaataan ay meesha ku joojiyaan, cunadiina ay khaldan tahay, biyihiisina u badnayn cabaalka. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale hadduu qofku wax cuni jiray 3 saac subaxnimo oo sidaas uu ku noolaa weligiis, haddii uu ka dhigo 4 saac ama uu hore u qaado oo 2 saac ka dhigo, oo meeshuu ka qadayn jiray 6 saac uu ka qadeeyo 8 saac, wax dhibaata ma uga imaanaya? kulama ay cunadii kusoo hormarto problem ma lahan, laakiin waxaan daranaynaa waqti ka badan, frequency ka badan ah uu gaaro qofkii xilligaas uu asagoo baahi badan heeso, calooshi zaa'id cunto ugu baahnayo markaas cuna. Laakiin hadda waqtigii soo gaabisay ama waxyaala dib dhigtay, culays badan ma keenaysa? Hadduu biyo badan cabaayay morninki hore, waxaan aaminsannahay inaysan problem keenayn qofka. Waayahay, kawarna iyadana risk factor-ka ma lagu dari karaa dadka cunooyinka intay cunaan oo caloosha zaa'id u buuxiyaan, cunto culus la jiiftaan, dadkaas khatar ma ugu jiraan xanuunka gaaska? Waxay khatar ugu jirtaa dheefshiidka si fiican uma shaqeynayo leydkii, habeenka qofka markuu seexanayo kaleeto oo rasti oo gala jirkiisa. Cunadii waxay sameynaysaa inay aruurto ama meesha ay gasho, ama waxaa laga yaabaa inuu wax difaac cunaba, tusaale hilib uu qaato qofkan ama saliid wax ku badanoo cunay, tusaale habeenkii baasi bisida cunti kabar waa la seexatay. Taas waxay keenaysaa qofkii in aashitadaas iyo waxaas uu soo daacsanayo ay sababto uu ka mid noqotaba in gaaska uu qofkaas markaas ku dhaco. Taras, waxaa og tahay cunooyinka wadaniga loo yaqaano lama cuno, briska, baastada iyo waxyaaba noocaasa dadka yani inta badan ay qaataan,
marka maladhay kara wax gaaska dhiri galiyo oo badiyay cunooyinkii digirtii oo qolof leedii oo dhan laga tago maladhay kara iyo qudaartii aan ku darnaba dadkan badanaa hadii briiska waa masti in lagu dar saliid saliidda waxay tahay factor weyn oo problem gaas ku leh soo saliidas badan dufankaas badan waxay qayb weyn ka tahay baan dalkeena hadda ugu badan bo in street foods kan qaadanaa cunno kale saliidda dufanka leh ay gaaska badiyaan soo digirtii waa ilowne qudaartii dalka soo go-aysa waa la iloobay salaatadii koostadii wax badan oo waxaa jiro caawinaya qofka oona aadna u cusleyn oo calooshiisana culays badan u keenayn marka waa sabab kaleeto oo keeni karta waayahay daaweynka aanu dhakhtarka qorin oo sida caadiga loo isticmaalo ama aanba kasoo qaadano qofkii wuxuu dareemay inuu gaas ku kacay amaba asoonba isbaarin oo aan gaas laga soo sheegin ayuu laba xabo kaniiniya gaasa dalaq siiyey dadkaas riska factorka ma ku jiraan dadka khatarta ugu jiro probleem aada u weyn ku jiraan waa waxyaaba badan oo soona noqday oo dalkeena ugu badanbo qofki wuxuu sameynayaa gaasa ahaay uu leeyahay wuxuu dareemaa macnihi in xoogaa caloosha yaariya ama wax soo gashay waxaa laga yaabaa in caloosha xun weysay gaas inuu hayo aaminaa laba daawo qaadanaa soo overdosuu sameeyo qofkaas daawaana shaqo kulehna laga yaabaa ama waqtigaas gaas uusan qabinba inuu qaato marka sababa ugu waaweyna kamid taha daawooyin aan dhakhtar qorin ama dhakhtar lagala tashanayn qofka inuu inta baxo farmashi kasoo gato oo iska isticmaalo tusaale kale waxaa jirta in daawooyinka dadka ay sameeyaan farmashiyaha daawoy soo siinayaan waxay kula soo darayaan daawo gaas waxay leeyihiin daawadan gaaskana qaado marka problem badan ay u keentaa dadka waayahay waxaa soo sheegnay in cudurkan uu dadkeena soomaaliyeed aada ugu badan yahay dabcan muddo badan aada wax taxliilinaysay ama aada goob joog u ahayd bukaano badan oo ka cabanaya sababaha ugu badiya dalkeena oo aan yacni dadka qof walba u gaas yaqaano caruur yaqaano qofkii weynaa u yaqaano oo gaasa ku hayo ay isdhahayaan caruurta xataa maxaa ku badiya is leedahay dalkeena wax ku badiya gaaska waxaa waaye cunooyinka banaanka lagu gado oo badanaa aan aada u isticmaalno sida dadka shaqeeya ay u badan yihiin baahiya qaabna shaqada inku ka baxo banaankii ku qaadanaa cuntadii iyo cabitaanadan aashitada dalkeena aadka ugu badan aadaan u isticmaalnaa dadka waxay kuleeyihiin aariya calowshiida ama dabariya dareemaa cabitaan aashito cabaa ma ogo wax ka dambeeya ama probleemka u keeni karo calooshii nabara laga yaabaa in markaas u gaasu bilaab u yahay aashitadas hadday gaarto meeshii nabarka probleemna sii gaaraayo ama inuu waxaa laga yaabaaba uu nabarka dilaaco ama probleemka meeshaa ka bilaabato marka wax sababaha ugu weyn waxaa waaye cunooyinkan banaanka lagu gado oo aan la yareynin iyo cabitaanadan aashitada leh iyo bisbaaska bisbaaska aada wuxuu ugu leeyahay riski badan in qofkii uu iska qaato ama aada ay u isticmaalaan dalkeena saan ognah marka bisbaasku waa riski factor weyn waayahay waxaan ognahay caruur oo qaarkood aada u yar yihiin lagaba yaababa inay cunadaba aada u cunin in laga helo gaas ayagu maxaa loo tiirin karaa oo loo sababeyn karaa dadka waaweynka iyo caruurta waxay kala duwan yihiin qaababka ugu dhaco gaaska dadka waaweyn siyaabadooda badan yihin lakin caruurta waxaa badanaa jirto mithaal ahaan xudunta cunuga oo kale ambalaa jirkiisa inay xoogaa soo buurato ama waxaa loo yaqaanaa alsar ku sameysmo badanaa waxaa sababa marka cunuga asoo yar gaaska inuu ku dhaco in infection oo la dhashay ama bacteriyadoo kaleeto inuu ku qaado sida dadka waaweyn ay ugu fududahay isaga ugu fudud cunuga waayahay noocan bacteriyada hadda aa sheegtay qofka jirkiisa xanuuno badanaa ognahay inay sokorto kale lala noolaado ilaa iyo cimriga gaaska h byloriga gaar ahaan qofku bacteriyadaas ma la noolaadaa mase waa daawaa lagu saari karaa oo qofku waa ka bixi kartaa jirkiisa bacteriyada badanaa jirka waa laga saaraa laakiin waxay samaysantaa inay isoo samaysanta laakiin waa lala dagaalaa oo daawooyna lagu ditiraa si saxda marka gaaska qofka si caadi oo uga dhamaan karaa ha waayahay qeybihii dhexe barnaamijka ayaan maraynaa caafimaadka waxaa inala joogta doctoreysa muftaax maxamed cusable aniguna waxaan ahay cabdifitaax cilmi faarax waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee muqdisho kebel waayahay waxaan rabnaa marka calaamadaha dadkii aan kasoo sheekeynay oo dabcan aada sheegtay in qofkii xanuun iska dareemaba uu kaniini gaas liqaayo calaamadaha saxda ah ee gaaska lagu garan karo muxuu yahay gaaska calaamado badan aa jira lagu garto kow waxaa ka mid ah qofka inuu ka dareemo
qaybta kore caloosha inay xoogaa danqanayso ama ay hur ku hayso iyo inuu qofkii cunadii dhibsadabo totalibo uu isdhahoba cunadaani abtaadanba waxay kuu tahay problem iyo inuu qofkii matag lalabo isku arko caloosha inay dibriya u dareemayo arihii inay caloosha ka gashay iyo miisaankiisii xoogaa islimi sababtoo cunadii hadduu jiro qofka qasab waa miisaanka oo islimaya marka calaamadaha ugu muhiimsan oo qofka lagu arko badanaa intaas waa waayahay dadka yaa ugu khatar badan ragga haweenka dadka cayilan iyo dadka caatada horta badanaa gaaska looma kala saarin percentage ay kala duwan yihiin rangiga laakiin dadka badanaa waxaa ladhahaa obiska ama daska cayilan laakiin cunadii iyo waxay sameynayaan inay cunadii naska jaraan ay rabaan so way u badan yihiin haddii si loo fiiriyo sababtoo cunadii ayagaa waxay ugu riski badan yihiin dadkaan inay iska yareeyaan ay rabaan ma jiraan xanuuno kale oo xagga calaamadaha u eg gaaska oo dadku dabcan aan rabno inaan u kala bayaanino si hadhow aysan xanuun kaleeta gaas ugu qaadan qofka waxaa laga yaabaa inuu qabo cuduradan ku dhaco caloosha eeryadeeda sida waxaa naqaana xameytid oo kaleeto ama bangaryaska problema oo qofka kelidii ka dareema marka qasab waxaa ira kelida qofka ama uu dhanka beerka wax ka dareema in eeryadan dhan ay la xanuunto xoogaa u dhanqasho ka dareemo wuxuu u malaynaya inuu gaaska hayo gaaska maaha gaaska waxaa qasaba inaad dareentid aaryadaas inaad dareentid inaad xoogaa daac dareentid iyo inaad xoogaa dibriyada caloosha inay xoogaa ku fursantaha aad dareemaysid waxaan aragnaa mararka qaar dhakhaatiirtu markay daawo qoraayaan qofa waxaa loogu daraa daawada gaaska waxaa laga yaabaa daawadan inay kiciso gaas marka isticmaal ayada daawadaas laftirkeeda uu qof markaas uu gaas aan ahayn cunaayo dhibaato ma keeni kartaa daawooyinka dhibaato ma keenayaan dhakhtarka markuu ku dhahaa isticmaal daawada ka hor gaaska karinga isticmaal yacni reasonka wuxuu ogyahay daawada inay xoogaa sameynayso gaas yar ay kicinayso ama qofkii problem yar u keenayso marka waxaa la sameeyaa ka hortag sidadhowta qofkan usan gaas ula imaanin waxaa la dhahaa dadkii waxay sameynaya overdose inay qaataan laakiin waxaa dhakhtar kula talinaya inuu wendos qaato intuusan daawada isticmaalin ka hortag 24 hours dhexdeeda marka problem muu keenayso qofka inuu gaas markaas imaado dadka qaar waxay aaminsan yihiin biyo badan oo lacabo iyo qaar ka mida khudaarta sida waxay tilmaamaan toonto kaleeto in lagula dagaalamo gaaska sidoo kaleeto baraha bulshada waxaa jiro bah dhakhaatiira oo soo dhigto ama daraasaad aan la hubin yacni waxyaabaha ay quseyso oo laleeyahay waxaas gaaskaa looga hortagi karaa maxaa ka jira marka biyahaas iyo toontaas iyo waxyaabaha kaleeto horta biyaha waa factor aada u muhiimsan qofka inuu isticmaalo khaasatan weliba subaxdii hore markuu soo kaco xilliga ugu horeyso inuu litr ama litri bar intuu awoodi karo uu isticmaalo cabo daraasaadyadan kale oo la sameeyo ah in toonta iyo dadka ay waxyaabo badan ay soo qaataan daraasaad oo si sax ama research loogu sameeyo baaritaan sax ee aan ogahay ma jiro laakiin biyaha waa wada ognahay dhakhaatiirta iyo dad walbana way ogyihiin muhiimadda ay u leedahay inuu qofka isticmaalo gaaskana ka hortaga u sameyso waayahay dabcan waan aragnay halista cudurkan uu leeyahay markan waxaa u gudagelaynaa daaweyntiisa iyo sida loola tacaalayo marka waa sidee sida ugu fudud ee loola tacaali karo xanuunka gaaska aamadsan tahay gaaska horta gaaska in lala tacaalo waxay u baahan tahay qofka inuu si sax ah uga dhabeeyo waxyaabaha dhakhtarka ama kula taliyo ama naftiisa kasoo goodo tusaale ahaan daawo inaa qaadato waxaa ka horeyso horta cunadaadii sax cunadii waqtigaa qaadanaysa sax cunadaa qaadanaysidna ha kuu kala lahaato priority iyo xilliyada waxaa jira oo cunooyinka dufantale inta qaadatid aad soconaysid aad shaqaynaysid xilligaaad jiifanaysid xilligii morninki aad soo kicisid cunooyinka waqtigii gaar ha kuu kala lahaadaan cunadiina time sax ay ku qaado dan second markaasa waxaa qaadan kartaa haddii gaaskii uu weynaado gaaska uu kala badan yahay uu kala saameyn badan yahay markaas dhakhtarka wuxuu kugu advise garayna ama daawada inuu ku siiyo ama uu treatmentii kale kula aadabo marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu cunadiisa saxo daawooyintaasna u qaato dhakhtarka usoo qoro uu kula taliye waxaan dhakhtarka kula talina adaa soo qaadatid adigii si sax uma qaadanaysa tusaale hal laba ka qaadana waana iska dhigaysaa dadka inta badan ugu nugul oo markaa isku dardarno qeybaha ka sheegnay markaa isku dardarno total guud dadka ugu nugul inuu gaas ku dhaco
ama ay wajahaan xanuunka gaaska waa kuwe horta waxaan hadda dalkeena daafiirina waxaan badanaa ugu nugul ardayda waxbaratay dadka waaweyn oo kaleeto oo cunooyinkii ka daahaana muqtiqaana ardayda sababta waxay ugu nugul yihiin waxaawaaye cunadii laga yaaba inay subaxdii qaadaan in jaamacaddii aadaan iskuulkii aadaan marka aaday waxay ugu yihiin dadka aad ugu liita dadka cunadooda waqtiga saxda ku qaato waxaa ka mid oo kale dadka guryaha joogo kale ama waxay u dhow yihiin gurigii ama waxay qaadaan laakiin ardaygii subaxdii haduu aado jaamacadda ama iskuul aado si sax cuntaysa ma qaadanayo saasay ugu kala nugul yihiin kriteriga ku kala jiraan wayahay difaaca jirka qofka qayb ma ka qaataa xanuunkan inuu ku dhaco aada weyn difaac jirka buu xakameeda qofkii haduu socono qaadanaynin uu biyo cabaynin difaaci jirkiisa maadko soo muhiimadda koowaad buu waaye difaaca jirka in la adkeeya cunno qaado qofka loo dhahaayo ka hor intaada daawada qaadanayba daawo aba dhakhtar usoo cararinba cunnadaadii biyahaagii waxaayu soo sax marka haduu qofka immunitygiisa aad u yaray difaaciisa aad u yaryahay ama jirka wax badan uu qabsan karin ama qofka uu laga yaaba qandhaa qabatay meel yara xanuunta madaxa uu tibcaan waay sababtana waxaawa cunadiisii u si sax u qaadanayn wayahay aada umadsan tahay doctores heerka ugu sarreeya xanuunka gaaska iyo halista ugu daran uu gaaro waa tee heerka ugu sarreeya cano waxaa u gaaro gaaska waxaa waaye in uu ku samaysan nabar caloosha oo ay gaarto daaweyntiisa ilaa qalin la tago qofkii nabarkaas waxaa waaye wuu dilaacayaa dhiigo saxaradii ee dhiig soo raacayso qofkii waxaa laga yaabaa xataa marka qaar inuu soo raacdo matagii oo kaleeto nabarkaas haduu dilaaco marka heerka ugu dambe ugu daran oo laasiga uu gaaro waa inuu samaysmo nabar caloosh ku samaysmo oo loo yaqaano bactic ulcer marka nabarkaas sidee lagu baabiina qaliina waa qaliinkii waxooga daawadiisa waa qaliin qofkii ilaa dilaacas haddiisan gaarin oo nabar ku samaysmo treatment laakiin hadduu dilaaco qaliinay noqonaysaa wayahay ma jiraan bukaanada qaar oo stagekii qaadashada kaniiniga dhaafay oo qaarkood cirbado waaweyn maraan way jiraan qofkii hadduu long time gaaskiis ku ilowey ama uu ku dhaqaaqaayo muu ku soconaayay qofkaas kaniin xun ka taraaya waxaa laga yaabaa cunada soo qaadanayn oo week ahayn uu ku imaado si emergency ah faleebo iyo waxaa la siinaa cirbad qofkiin la duro sida jadwalkiisa loo soo celiyo jirkiisii oo qoyaan loo gaarsiiyo waayahay dabcan muxuu noqonaa marka xalka ugu fiican ee qofka gaaska uu ku daahay uu la wajihi karo gaaska hadduu long time kugu gaaro keliya waxaa la awoodaa inaa dhakhtarkii advice badan ka qaadato ama dhakhtarkaaga ku xirnaatid adigana cunadaadii aa saxdid cunada dadka qaar waxaa jira aan qaadan karin waxay noqonaysaa qofkaas in faleebo ama cirbada la siiyo soo dhakhtarkaagi badanaa ku xirnaao ilaa aadan ka gaarin heerkii nabar kuugu dilaaci lahaa waayahay dabcan wax badan xanuunka gaaska ka sheegtay iyagu caruurta ama xanuunkan gaaskaba mid dhaxala ku imaado miyaa jiro oo dhaxal tooyo ma leeyahay gaaska wax dhaxalaa ma jiro ma ama lahan sida intaan aan caafimaadka ku dhex jirna ama aan ka ognahay waa qa gaaska wuu ku dhaca caruur ama dad waaweyn ha ahaado gaaska sabab uu ku imaado jirto mana la kala qaado dhaxal ma jirto wax kala qaadis ana ma jirto wayahayto waxaan wax qufac ama qofkii taabasho wax ku imaanaya ma ahan wayahay haddii lagu yihaahdo muxuu ahaa dabcan tala sii qof xanuunka gaaska uu ahaayo talada ugu haboonaa sii lahayd horta kooma ku dhihi lahayn qofkaas ma dhihi lahayn daawo bilaaw daawo hore ka qaado daawadu waa faktarka ugu dambeeyo laakiin waxaan dhihi lahaa naftaada canaano oo bilaaw inaa cunadaadi saxdid waqtigii saxda ku qaadatid biyo badan cabtid kadib waxaa gaaraysaa heer adiga adoo daawo aada u baahan laakiin hadduu kugu badan yahay ama waqtigii dheer uu noqdo waxay noqonaya dhakhtarkaagi inuu kula socdo daawadaadii aa qaadatid cunadaadiina aa saxdid waxaa kugula talin lahaa cuntadaada kow prioritiga saar iyo biyahaaga insha allah habka cunada markaad tala ka siisid qofka ayadana maxay noqonaysaa cunada morningkii xilliga ugu horeeyo waa laba saac ama saddex saac qofka markuu shaqo aadaayo kaleeto cunadaada quraacdaada qaado biyahaagi badana kormisi haddaad awoodin inaad wax badan aa isdhigaysid dadda waxaa jira baawuran raaceynaa waa kuma tageynaa ama cuntadiina dhibay samey inaad biyo badan cabtid moos isticmaashid calooshaada way ku qoyan tahay
baahin qudraymiisid caadi marka qaad karta qaldi ku soo karta oo ku soo karta marka waxa ugu fudud muxuu aha nada inuu waqtigeedi saxo la saxo waqtigeeda la saxo difanti uu iska yaray adaa kuwata waxa raba caloosha taagan ama caloosha in la jilciyo qayb ma ka qaadato xanuunka gaaska caloosha day ariga badan saadaan ku sheega ba ariga haday caloosha soo gasho qofkii cunada yar dibsanaa bo inuu cuno markaas sababtoo caloosha ma soconayso soo caloosha inuu socodsiiyo waa waajib weyn bo caloosha day socoto gaaska way raanayaan marka dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan maraynaa waxaan rabaa xeerarka muxuu ahaa gaaska oo midka caruurta gaar ahaan kuwa caruurta ay gaaraan hadda waxaan ogaanay dadka waaweyn inuu gaaro nabar ma caruurta dadka waaweyn meel lamid yihiin kala duwan yihiin caruurtao kale waxaa jiro dinta agteeda nabar ku samaysmo oo nabarkaas badanaa caruurta lagu arkaa calaamadaha ugu waaweyn ah sida dadka waaweyn ay u kala xero badan yihiin caruurta soos uguma badno badanaa nabarkaas caloosha cudunta agteeda ku samaysanto waayahay balfariintaad ugu dambeysa ee aad dadka waaweyn waalidiinta iyo caruurta aad gaarsiinayso maxay tahay aada amasantii muqdishokeebal fariinteeda ugu angaarsiinaya dadka waxaa waaye siiba dadka waaweyn biyaha cabitaanka badanaa dadku waa neceb yihiin dhalinyarta xoogaa waa u roon yihiin inay biyo cabaan in biyaha cabitaankeeda la badiyo dadka waaweyna laga ilaaliyo dufanta badan saliidda badan asoo qofkii baahnaa aana la siinin laga horumarsiiyo intaa awoodno in qudaarta qofka uu isticmaali karo qudaar badan dalageena dalkeena wax badana ka jiro inuu qofkii moosa qaadan karo marka waxaan kula talin lahaa cunadii aa saxdid waxaa ka hortegi kartaa inuu gaas ku imaado ama gaas inuu kuugu bato cunadaada daa saxdid haddaa gaaskii la noosha ama waqti uu ku hayay uu lagaa helo baaritaan lagu sameeyo daawadaadana si saxa u qaadatid aada umaadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad na siisay taasina waxay ahayd doctoressa muftaax maxamed cosoble daawadayaal barnaamijkeenii caafimaadka.